sabad lagu dhaariyay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo 73 ka mid ah xalay ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Hayeeshe ay sheegay in laba xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland ay hersan yihiin, kuwaas oo sabab farsamo awgeed loo joojiyay balse maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Munaasabad waxaa goobjoog ka ahaa ee xafladda dhaarinta baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaane ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo xulay xildhibaanada dhammaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo aqoonyahannada ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Intaas kadib, xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa goobta ku dhaariyay sida uu qabo dastuurka federaalka iyo kan Jubbaland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka, goobjoogna ka ahaa munaasabadda maanta lagu dhaariyay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland waxaa maalmaha soo socda sidoo kale la filayaa inay gudagalaan doorashada guddoonkooda iyo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la filayo dabayaaqada bishan Agoosto sanadka 2019 in lagu qabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa saacadii lasoo dhaafay laga dareemayay qabanqaabada ku aadan doorashada madaxweynaha maamulkaas iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaas, waxaana aha magaalada Kismaayo olole ka wada qaar ka mid ah musharaxiinta isdiiwaangeliyey ee doonaya qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, walo ee barbar socdaan musharaxiin kale kuwaas oo qaadacay guddiga doorashooyinka islamarkaana aan markaas isdiiwaangelin. Waxaana aha magaalada Kismaayo guud ahaan ka wado ololaha doorashada musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland. Amniga guud ee magaalada Kismaayo ayaana aad loo adkeeyey, waxaana sidoo kale xusid mudan in xarunta lagu qabanayo doorashada ay sugayaan ciidamada booliiska Jubbaland iyo kuwa AMISOM oo dhowaan lagu wareejiyey. Madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday ee xil kasii degaya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Maxamedoowe, ayaa dhowr ku celceliyey in doorashada hoggaanka Jubbaland aysan waqtigeeda dhaafi doonin, taas oo haata laga dareemay guud ahaan magaalada Kismaayo. wafud fara badan ayaa kusii qulqulaysa caasimada galmudug ee dhuunsamareeb, iyadoona diyaar garowga shirka dib u heshiisiinta uu ka socda magaaladaas. magaalada dhuunsamareeb ee xarunta maamulka galmudug waxaa saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulay ergooyin kala duwan oo doonaya inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha maamulka galmudug deegaanadiisa dega oo dhowaan halkaasi ka furmaya. ergooyinka ayaa dhammaantood waxa ay ka kala yimaadeen ama ay ka kala tageen deegaanada mudug iyo galgaduud oo uu ka kooban yahay maamulka galmudug, iyada oo lagu soo dhaweeyey ama lagu soo dhaweeyey magaalada dhuunsamareeb oo ay taalo gogosha dib u heshiisiinta. xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug ayaa soo saaray horaan habraaca uu ku furmi karo shirka, iyada oo guddiga qabanqaabada shirka ay wadaan kulamadii ugu dambeeyey ay la yeelanayaan beelaha waa bulshada magaalada dhuunsamareeb. waxaa sidoo kale magaalada laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu ku qabsoomi lahaa shirkaas oo la filayo in uu furmo 17-ka bishan Agoosto oo ku beegan sabtida soo aadan, waxaana aada loo adkeeyey amniga guud ee magaalada dhuunsamareeb. dhinaca kale, waxaa jira beelaha qaarkood oo dega deegaanada maamulka galmudug sida magaalada Cadaado in ay horaan u sheegeen inaysan ka qayb geli doonin shirka dib u heshiisiinta magaalada dhuunsamareeb ay gogoshiisa taalo, iyaga oo soo bandhigay shuruudo kala duwan. dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa horaan shaacisay in gogosha dib u heshiisiinta ay taalo magaalada dhuunsamareeb ee maamulkaasi galmudug si tabashooyinka loogu xaliyo beelaha qaar ay qabaan, lana dhiso sidoo kale maamulka galmudug oo midaysan. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khare ayaana ku dhawaaqay goorsii horeysay intuu ku sugnaa deegaanada maamulka galmudug in dhuunsamareeb lagu xalin doono beelaha degan deegaanada kala duwan ee maamulka galmudug. madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu dhaliilay kulan uu Sacuudiga kula qaatay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burama, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalka Sacuudi Arabiya kula kulmay wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya
عبدالرحمن بدان يسودو كري وزير وزارة مالياد عبدالرحمن دعال بيلي الصور ساعدي لصودا في وريغا يبراها بلوشادا ايا واحا كاسو دحمو غضي ايا سيو دجير ووجير صور كاسي مدحويناها سوماليلان موسى بيح عبدي يسودو كري وزير كاريماها قدها سوماليلان محمد كاهن احمد وعنا الصور كاسي سيابكرا دوان واحد لي شعب كونو المقالة ده هرقيسا ودوميها حزبك معارض كاه سوماليلان ودني عبد الرحمن محمد عبد الله سيلا عياش شقي ان ارنتا ساعي تهي مد اعد لوغن نحو اساقو شقي نهري مدحويناها سوماليلان و ايدي مكلا دوان او جيدين جري بلوشادا قيبه ذكلا دوان ما دام اللو هستي ان انت بادن بمسوليين تحزبك ودني اي لقل مان مسوليين تدولاد دو سوماليا شعب كان وكل ليل جري إن أيهن كوا أشقية دولة دحية سوماليا لكن هذا أي كم وقته مدحوين موسى بيه عبدي هبدأ كأوكرا كل مي مسؤولين تدولة سوماليا سيد أشقية عبد الرحمن محمد عبد الله عرو سوالي حتى هذا إلى السامة جديدة سنقرت الشكل ده مرجع على تاعي دواء عبده شعب في سوماليا وفي سوماليا أنا هو سومالي ورمان لكن وحكم وقت فعل الكودة وهي دة كل عاي نيجي وصميان عيب الكتاب. وكلا عبد الرحمن محمد عبد الله عرو قدوم ياها حزب جاه معارض كاه ودني وحوسد وكلا شيء جي إن هي تهاي تلابوي أي سومالي لأن هري أشاك تي إن هي كون قواتين دون تضد كلا كل ما مسؤولين تدولة سوماليا ودعوينها سومالي لأن يا سنة كان كمدة مسؤولين الدولة السعودية العربية أي عصومات دقار كأوصم يسي سيء وقيا بقران قدشة واجبات كحاجكا مركنا وزير كلوميسيقى يقيرات كبد إمام الكبنت اللام فارح محمود عواشا يفافاهين كبحيي شقالة أجانبة أو سيابك لدوان لوغدو في مقالوين كقرو وإبوصاسو وزير عواشا يا أغهرين بيني إن أجران شقالة أجانبة أو ديغان حبادي دا بنت اللام لغا لغو أدون صدو إيسان أقبالي دونين إن لغو حاق قدبو حقوق دادتك أجانبتا حلو ورباهين تكولها اللي مقالة دا قرو يا وحو عدي نجران سيديد يتبان شقالة أو رشي تيلان أو لغا دوفية مقالة دا بوساسة سياشي اي اهايين شقالة سي حرياد اه اوغو شقين اي قنعصد سوماليد اينا دل كودكو عليين كدي مركي اي دل بدين ان سي اسكودها اي اولابتان دانك كلان وزيركا يا وحو شاقي ان اي جران سدح يتبان شقالة كيانا او غرو لغا دوفية كدي مركي اي دل بدين ان اي دل كودكو لابتان اي سن نجرين ايد قصبتي اما كو ادونساني سي ديغان ندا بنتلان waxaan maantay shir saxaafadeedkan u qabanaynaa laba arin oo maalmaha saxaafadu hadal heesay saxaafada gudaha Puntland Soomaaliya iyo dibadaba arintaas oo aheyd niman u dhashay waddanka Thailand oo kaloomaysata ahaa oo la yiri waxa lagu heystaa xeebaha Puntland gaar ahaan xeebta Boosaaso arintaas waxaan halkan ku cadeynaynaa inaysan sida loo sheegay san u jirin san jirin shaqaale ajnabiya oo u dhashay Thailand ama Kenya oo xog loogu heystay xeebaha Puntland gaar ahaan Boosaaso dawladda Kuuriyada Koonfureed ayaa ciidamo dheeraad ah waxay u soo direysaa xeebaha Soomaaliya dawladda Kuuriyada Koonfureed ayaa qorsheynaysa in 300 oo askari oo dheeri ah ay u soo dirtaahay xeebaha Soomaaliya oo gacan ka cadmeed sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalkaasi Yonhap wakaaladda ayaa soo wareysay saraakiishana ka sheegtay in ciidamada badda ee Kuuriyada Koonfureed in ciidan dheeraad ah lagu xoojinayaa howlgalka la dagaalanka burcadbadeed ee xeebaha Soomaaliya isla markaana ay howlgalkaasi ay ka joogi doonaan 6 bilood oo ay joogi doonaan biyaha badda laga bilaabay September tan ugu soo fooda leh 2019ka guutada sodonada ayay qorsheynaysay in ay tagtaahi magaalada dekedda Koonfureed ee Busan dhinaca Gordon Bay oo maalin ah si ay qayb ay kaga noqdaan howlgalka lagu la dagaalamaya burcadbadeed sida ay sheegeen ciidamada badda ciidamada qaaska ah Marines iyo
دولياشا إذا مدى بدا يا قيب كاه كوا لغو سو شيغي إن أي سو غير دونان حيبها سوماليا سي أي أو إلاليان مراكيب تكوري دا كونفريد إي حيبها سوماليا سودو كرانا أي تاغيرا يوسيان مراكيب تكري إي كسوغن بيها أدو دو غعان كهرمس أي سودو كلي كهول غري دونان هالكا سي أمريكان كو أغي يير يحول فديسا إن أي أبوران إسبهايسي كردنا ها دغدغيادا ملتريغا هي إيران إيادو أو سي كرديسا هي حسرادا أو دحيسا هي واشنطن يا تهران inkasta oo siyoola ay sheegtay in aysan helin wax codsi rasmi ah oo Mareykanka kaga yimid oo ku saabsan arintaas haddana xogeyaha difaaca Mareykanka Meg Esper ayaa waxa uu Carabka ku adkeeyay muhiimad in ay u leedahay xurriyadda marinka gobolka waxaana uu ku baaqay in taageero caalami ah la siiyahay madaxweyne ku xigeenka maamulka Soomaaliland ahna ku simaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa markii hore u tacsiyay ehelada 7 ruux ee 4 kamid ay ahaayeen haween kuwaas oo lagu dilay deegaanka Xilafween ee gobolka Sanaag waxa uu sheegay madaxweyne ku xigeenka in qaar kamid ah dadkii dilkaasi geystay ee ciidamada amniga gacanta ku dhigeen halka qaar kalena dableedi geysatay falka fowasho xun ay ku daba jiraan ciidamada amniga waxa uu sheegay inay socdaan howlgallo lagu baadi goobayo isagoo ugu baaqay ehelada inay isdajiyaan ku simaha madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seelici waxa uu ugu baaqayaa bulshada deegaanka Xilafween inay xil iska saaraan adkeynta amniga xukuumadda Soomaaliland marnaba ma aqbali doonto dhiiga dadka ayuu sheegay waxaana ugu baaqay ehelada dadka laga dilay inay isdajiyaan madaxweynaha xigeenka ayaa wuxuu amrayaa ciidamada amniga iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran inay sugaan nabadgelyada deegaankaas cid kasta oo falal amni darro ku hoolan gacanta ay ku soo dhigaan deegaanka Xilafween ee gobolka Soola ayaa waxaa ku soo laabtay dagaalo u dhaxeeya beelo waxaana dadkii shalay lagu dilay deegaankaas la sheegay inay la xiriirta aanooyin qabiil iyo dilal horay u dhacay maamulka magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta canshuur ku soo rogay shacabka magaaladaas ku nool duqa magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan Safiix Sheekh Xasan ayaa waxay sheegtay in maamulkooda ay maanta bilaabeen qaadista canshuurta bariga waxay sheegtay in muddooyinkii dambe ay wadeen wacyigelin ku aadan in shacabka ay bixiyaan canshuurta si loogu qabto adeegyada aasaasiga u ah nolosha oo ay bulshadu u baahan yihiin waxay tilmaamtay in shacabka haddii ay u baahan yihiin inay helaan adeegyo caafimaad waxbarasho iyo in loo dhiso laamiyada ay tahay inay bixiyaan canshuuraadka ku waajibay oo ay ku shaqeyn lahaayeen maamulka magaalada Baladweyne waxay intaa ku datay in waajib ay ku tahay shacabka ku nool magaalada Baladweyne inay iska bixiyaan canshuuraha lagu leeyahay ayna qaataan warqadaha aqoonsiga ah ee sheegaya in qofka uu bixiyay canshuurtii ku waajibtay goobtiisa ganacsi iyo gurigiisa